السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب قالي وايد سلامي، رمضان كريم، رمضان مبارك. أصحاب ما شاء الله سودة بعد من قصدك جبتين نمت كوارا ما شاء الله تبارك الله. هذا نوع سبتهاي سبسكرايب هنجي لوين كمان لكم فرة سي أو نقطة دعوتها أو هراء ما شاء الله. كومنتي هذا نحن يهدي رجل هذا هرنا رجوا جرتين ما شاء الله سيدا كلنتي سودوا كلنا هاي قام فرن إيوه قلبي سافيه ما شاء الله كسودوا هذا أصحاب تقارير. أنا بحيدين وضع ما أنت ما شاء الله أنا بحيدين وضع أرين أهدي أداني كأنه فرحة إذا كان رجيدون إنه كفرحان هذا الله يدمه ما شاء الله. نقف كورال كامر كور على سيستو أدينا على سكور كهستار نهانتي ما شاء الله. أصحابته وحول على سيستم مالمهان إيو وياهن ودن بيسي ولا شيء فاضل برامبر وأنا أكتهين مرة بدنا أسوق لي محيهاتات أنا قلم بربيسن ولا شيء مرك ما شاء الله تبارك الله. دمانتين حيتها ولا شيء وايد دمانتينا waxaa wanaagsan in la isku damqado qofka culays hayo culays kale la qaybsado qofkii maanta farxadda la qaybsado ma sha Allah. walaasheen hore way u murugsneed laakiin maanta ma sha Allah inkasta ay tahay gabar iimaan leh ma sha Allah ilaahay oo ziyaadiyaan leenahay iimaankeeda ma sha Allah. dadka qaar intaas iimaan ma lahan intaasna ma gartaan oo markasta way iska cawaadi lahaayeen ama way iska barooran lahaayeen laakiin alxamdulillah ilaahay iimaanka siiyay Allah u ziyaadiyo قلبي كذا الله أدجيه ولي قف المهاد كما قيهين واي هاي الشيء هذا تهاني ودريم كرتا دبك الماء إليهين أما محيه هتو دبعته يعني المها اللي صامرة أما اللي قدله ما هندل لو مدل المها صفرنه قوم إمادان ودي بدنا لقى صامرة ندن اللي قومه الماء مكرو مرك عند جاجونول يعني هذا كامقن وهذا كاجس يجرو عن عدو أنا كو صقيرا أنا كامقن أيضا آدي ودبضن تهي مرك الحمد لله ما أنت ولا شيء فرحة نوسو كنت بسي محيدا أما أنا لو ذاكت ما شاء الله أنا قاعدة وفرحة إذا كانوا حارجين دونا أنا فرحي دونتان أنتوا قدامنا إلهي وصقيرة وإلهي وسوقاده قاعد عذوبة ولا شيء محل هذا هاي محس نوسو كنت بسي لبا مرة فرين نوسو كنت بسي مرك لبا مر فرين تاني نوسو كنت بسي مرك وقطن بسبب الآن مهمة أقصى قبلنا وكلا ساري كرو هذا oo aad ilaahay macquul ducada iga dhigo marka waa mahadsantiin. waxaan rabaa insha Allah inaan kala saaro telefonka bas ma ku kala saari karo hadallada oo caruurta waa sax waxaa la ogolaaday 2 cunug waxaa wali maqan 5 cunug labadaas cunug oo la ogolaaday rabbil caalamiinka ayaa inoo soo saqray oo xaqii afka laga qabtay ayaa haddana ilaahay oo meel ka fitaha waayo maxkamadda labaad waxay ansixisay ilmo ooyaaya sidaad aragteen ilmo waa waray ku haayo ilmo leh annaka hooyadiin iyo aabihiin inma rabaan iyo waxyaalo dayaan anigu aan jeclaan ilmahayga maadaama kilibiyada daawanayaan ma rabi inaan casiic calool xumay wixii dhacay inaan dib u sii raaca maraba sida ayagu u dheen tabood ama waa tuurna sida u dheen ayaan rabaa inaan u tuuro wax walba waxa ka fiican in aan hadda dadkan aad iigu soo duceysaan ilaahay ii soo qasbo ay ila shaqeeyaan oo ilaahay dee ii soo adeejiyo wada fiican ay igula kulmaan dad ilaahay ii soo dir ay noqdaan bas iigu soo duceey marka ووجدين البحر هاي أبايو 2 عنق أيا لي أنقلادي الحمد لله إلهي بمهداس إسكاله أما أسوناتي الحمد لله أنت كهرتني يوحنا الله كرجين إن إلهي أنه أسوقاده أباي فاضل برامبرو حلقة قبصتي أما قالت قعنتك كجدين تضبع عروره وقبل وين أنتهاي تضبع 10 سنة هذا نقل دنينين marka inta kale intana way ka sii yaryaryihiin waa ogtihiin ilmo qaarkood waxa laga keenay Muqdisho laga keenay Soomaaliya laga keenay wana ogtihiin wana dareemi kartiin dhibaatada ilmaha ay leeyihiin dad badan sidoo sheegayso abaayo janalkeeda marka dib u sii raacay markasta waan ku xiranahay
markaan daawada fiidiyoyaasheeda ayaani ka arkay dad ay dhahayso maxay ahayd dadada fiidiyogan haddaa soo qaato kalente dadka hadlayso waa run dadka ma wada fiicno mana kulligood ma naxariis badno laakiin inta badan oo wanaagsan ayaa ka badan inta xun soo inta xun waxay waaye way iska yaryihiin markaad aragtid xataa qofka markuu video soo dhigo dadka taageersan iyo dadka aan taageersanayn waa la dareemaa dadka aan taageersanayn ama aan ku qanacsanaynin horumarkooda waxa waaye suulka hoos ujeedo waa luus kuwa inta taageersanne markastana waa suulka kor ujeedo marka maasha allah waa laagta marka maasha allah tabaarakallah inta wanaagsan iyo inta xun ayar markastaba qof kastaba fiiri inta xun ayar waayo ma arkaysid qof oo yani dadkeed xun yani intaan taageersanayn badan oo inta taageersanna yar tahay ma arkaysid marka waxaan leenahay dadka oo yani qalubtooda xasidnimada ku jirto ha iska daayaano inta maanta abaayo duca la garab taaganeh maasha allah ha loo sii duceeyo waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed waxaa lagu jiraa bishii qur-aanka soo degay waxaa lagu jiraa bishii cibaadada waxaa lagu jiraa bishii towbada la aqbalaye waxaa lagu jiraa bishii shaydaamada xirxirnaayeen marka saas darteed ha loo duceeyo abaayo inuu ilaahay caruurteeda ugu soo qaado gaalada oo usoo geliyo gacanteeda oo maxay ahayd gurigaas maran ee dhex taagan yihiin iyadii xaajigeeda oo maanta ilaahay usoo celsho oo u noqdo guri iftiin guri ilmo joogaan iyo guri aan ilmo joogin isku iftiin ma ahan iskuna farxad ma ahan iskuna maxay ahayd oode ma ahan nuur ma ahan marka waxaan leenahay ilaahay subxaana watacaala ayaanu baryaynaa si qalbi iyo kalsooni ku jirto iyo maxay ahayd dad walaal jeceyl ilaahay ha usoo dumo awlaadeeda oo allaha ugu soo qaado gaalada intii yani hooyooyin ama aabooyin in laga haysto ilmo leh ilaahay sidoo kalenta ilaahay ha ugu soo qaado abaayo hadalkeeda way sii wadataa maxay leedahay bal ila dhageysta anigu marka waxyaalaha muhiimka kaaga fasiri doona hadda insha allah oo markaan daawado marka waxay leeyihiin annagu waad nasirteen aaway wixii aad fiirinayseen iyo gurigeena inaad noo celinaysiin maxaad noo dhahdeen hooyadiin saas ayaa ku dhacday aabihiin in ma rabo maxaad faamilkeeniyo burbursanin aad u dhahdeen waa burbureen okay been ayaad noo sheegteen ma seexdo iskool ma dhigan karo ma cunto ma cuno xaaladaydu waa ma fiicno ayay dhaheen okay waxay kalay dhaheen intaan aan la ekahay markii la yidhi waryaa aamus ama aamusnayaa waxay dhaheen waa nila badbaadinaa markii lagu yidhi waryaa intaan nala soo ekaysiiye annagu waxaa nala soo ekaysiiyey gabadhaas janalkeeda ka fiirsada haddaad isleeda waa isku ammaaneen ammaane iga dheer allah agtiisay ammaanta alla qofkii la arka wejigiisaana ammaanta aa loo quuraa ee qof waliba la yskama ammaano qofkii u qalmaana la ammaanaa waxay yidhahdeen xayigan iyo xooggan aan nahay iyo dadka annagu aan nahay iyo sidaan hadda aan dharkeen iyo dhogorteen ay yihiin heerkan waxaana gaarsiiyey waalidkeen ma waalidkeen ayaa wax ka fiican jira ayay dhaheen waa run waa may maasha allah allah iyo xafido ilaahay inta islaamana awlaadda allah u xafido awlaad kastana waxaan jeclaa ilaahay baari inuu uga dhigo maasha allah ilmihii aa xaqa ka hadashiiyey ilmihii aa ilaahay soo waxay inay ka hadlaan dhahaan hooyadeena aan u baahanay waalidkeena inay dhahaan ilmihii maxaa u dhahdeen hooyadiin ee aabihiin yani familkii waa burburay maxaa u dhahdeen maasha allah tabaarakallah ilmihii ayaa dhahayaan waalidkeena u baahana alxamdulilah ilaahay ka hadashiyo gaaladana dhalateedka ee tusaayaan ilaahay maxay ahayd ha ka madoobeeyo waayo ayaga waa ilmo yaryar waxa waaye niyadooda ma u kala qaybsamo aqligooda ma u kala qaybsamo laakiin ilaahay waxaan ugu rajeynaynaa inuu ilaahay ugu soo celiyo maadaama uu hadda 2 cunug yani loo ogolaaday ama rajo fiican ay ka leedahay shanta kalentana ilaahay maxaa ugu rajeynaynaa rabadaanka fadligiisa inuu ilaahay ugu soo qaado sida ugu degdegta badan ama ugu dhaqsiyaha badanne ilaahay gacanteeda usoo geliyo biidnillaahi kariim asxaabtii ana igu xiran oo dhammaantood ama fiidiyogan arki doonto insha allah sii sheer gareeya usii sheer gareeya walaalaha kalente si ay ugu sii duceeyaan ugu soo duceeyaan abaayo awladeeda ilaahay maanta bisha barakeysan fadligeeda ilaahay ugu soo celiyo
waayo waxay ka maqan yihiin ilmaheeda muddo ayay ka maqan yihiin muddo ayay maxay ahayd guri mugdi dhex fadhidaa muddo ayay maxay ahayd iska kurbaysan tahay haddana is sabsabtaa qalbigeeda ku qancisaa waxyaabo aanan jirin marka alxamdulilah ilaahay iimaankeeda wasac ha u dhigo ilaahay maxay ahayd gabadhii sabartay oo sabarkeeda ku guuleysatana ilaahay ha ka dhigo insha allah ilaahay kulligoodna bilaaw ilaa dhammaad toddobadeeda cunugna ilaahay ha u soo celiyaan leenahay ilaahay waxba ma dhibaayaan ilaahay waa qafuur raxiim ilaahay maxay ahayd fadliga ramadaanka allah ugu soo celiyaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu